مناسبه دنا هيد ميد بلاريس لمركاس ان اي كسو قيب غلين شعب وينه تر بدن يسدو كليتو مدح كلا دوونو كسوتي حكومه الصومالي لان يا صحابت سياسه الصومالي لان اي هيد مناسبه لغو دافرايي قاده شده كار كود بخينتا موادينكا او مالينتا سبت دايسي بلارن او بلا ميدونتو غودهان بدهغانده كلا دوونه غوبلكا توغدير مناسبه دنا اي waxaa ugu horeeyntii baadal ka soo jeediyay xubna kamida komishinka doorashooyinka Soomaaliland masuuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco waxaanay faahfaahinka bixiyeen bilaabitaanka kaarka cod bixinta muwaadinka oo maalinta Sabtida ay ka bilaabmi doonto deegaanada gobolka Togdheer sida la socotaan maanta hawsheenu meesha u joognaa waxa weeye inaanu gobolkan Togdheer ka bilowno kaar qaybintii waad ogsoon tihiin hore waxaanu soo dhameystiray muddo haatan sanadkii January kal hore aanu bilownay waxay ahayd diiwaan gelinta si fiican baan ugu guuleysanay si fiican baan ugu dhamaatay waa ogsoontiina labada gobol oo aan labadii gobol ee ugu waaweynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ayay ka bilaaban doontaa maalinta sabtida ah kaar qaybintu barito oo jimca waxa kala bixi doona ardaydi iyo gaadiidkii ayaa kala bixi doona iyaguna u kala baxaya goobii waxaan halka jecelahay inaan uga mahadnaqo oo mahad weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaanu hadda u nahay komishanka oo mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee daacad ahayd ee wanaagsanayd ee uu noola shaqeeyay oo uu dhabarka u ritay wixii kharaj ahaa ee ku baxayay kaar qaybinta iyo doorashada maanta waa daafurkii baritaana waa deploymentkii oo wax laga dirayaa gaadiidkii shaqaalihii agabkii iyo ciidankii goob kasta oo isdiiwaan gelin ka dhacday waxa ka dhici doonta kaar qaybin qof walba halkii aad iska diiwaan gelisay ku diyaar garow oo kaarkaagii u doono laba qodob midna ma dhici doonto midowna ha ku fekerin midi waxa weeye waqtiga noo kordhiya ma dhici doonto midna waxa weeye halkana dadkii isdiiwaan geliyay ka guure meel kale noogu rara taanaa sugin inaan reer Togdheer xusuusiyo inaan la ilaawin karamkii lagu hidayna reer Togdheer oo caruurta imanka aan u oganay inay hawl wadeenna ka noqdaan hawshan kaar qaybinta tuulooyin baa la geynayaa meelo aan magaalooyin ahayn baa la geynayaa waa caruuraheenni in karamkii lagu yaqiinay gobolka ee hadday diiwaangelintii tahay iyo haddii hawlihii ka horreeyay ay tahayba laga bartay in caruurta lagu maamuuso dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaarka la qaato labadii gobol ee hore si wanaagsan bay uga dhacday kana uu ka sii wanaagsanaan doonaa waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa in labada dhalinyarada ah ee kunku dhowaadka ah ee qaadaya kaadharka iyo ciidamada qaranka ee 450 ka kooban inay goobahaasi mas-uul ka yihiin nin waliba mas-uuliyaddu maalin bay soo martaa mas-uuliyadii iyo dhaar baa qaadeen waxaanu ballan qaadaynaa inaanu heegan u noqono saacad walba koobaan dul taagnaano waa masiirkaagi xisbiga doonta ahow cidda doonta ugu rid laakiin waa inaad kaar kala qaadataa cidda doonaysana aad ku doorataa waa nasiib darro waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Soomaaliland qofkii aad jeclayd aad dooranaysay waxaad ku doorataa aad soo nasiib darro ma tiradii Togdheer iska diiwaan gelisay waynu garanay tirada waa inaan maantana qaadanno geesta kale tuu halkaas aad la kala duwan ka soo jeediyay musharax madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ay kulmiye musharax madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ay wadani iyo sidoo kale tuu xogayaha dowladda iyo hawada xisbiga wixid waxaana shacabka kala duwan ee reer Togdheer ay ku guubaabiyeen in la qaato kaarkani muwaadiniintayda ninna ma maali karo hashiisa hadaanu haruub u sidan qofka maanta xuquuqdiisa lumiya kaar qaadashada waa sidaas oo kale hadii Ilaahay yiraahdo kulliye kulliye qof geedku garta ku goyn lahaa laga celiyay isagoo ka yimid hubiisi oo kale weeye marka waxaan aad u boorinaynaa aad u soo dhaweynaynaa in kaarka la qaato codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Soomaaliland waayo markaad codaynaysaa qaran baad codaynaysaa qarankaagana inaan qayrkaaga oo muqdisho jooga ayaa kula anigaan ku ogolayn oo aanad hoos timaada codkaagu waa in muujiyaa oo caalamka ku muujiyaa oo dowladaha geeska
أفريقيا هي كوبا أفريقيا هي كوبا كلامه أموجيا إن أتاي دا تشرعي دركي سما مشا دفاعنا يا حد كذا أنا نوها برين إلهي بوي حرب هذا هي غوره أنا نكرنا شجع كريم وربا إن أبو أم ذي سن أي لو شجع إن كردرتها إن ما رو البر إلى أنا عارف إنك متناهي حمرين ترجع دور رايا حقوق العدل مجيرون عطك يا تاي بلي والله يا وعشابي يا جالس تقدر يهيب من الجهلة هل دار الكبير دار مطابية وهل كان مرة بدن اللي جب السوري أو واطي كستا ويشوف قبل ما تقدر يقبل كم رودي شيء إلى كم بعدن أو قاتو كاركيس كتي وانجلي سوء هلا حقوقها إنه دارتو عدة متعيس gaba gabadi wasiirada deegaanka Soomaaliland oo halkaas ka hadashay ayaa tiri kasta waa in qaata qof kasta waa in fuulteeyo waayo waa xuquuq wataalay noo sheegay waa xuquuqdaada inaad dawladdaada aad diisato waa xuquuqda dawlad la'aan dawladdu kaliya waxaad ku eegtaa warba halka furxan markay ka soo galay waa la inaga qaaday dirbaa la inaga qaaday waa la inaga eegay iska tiibay la eegaysay intaas oo kaliya bar ku eeg kala dambeyntii dawladnimada ragin annagu taagan sadaas loo taagan qof walba eegay ku eega dawladnimadu waxay tahay tii dariiqii baynu haynaa yey naga xariibni yey naga xumaani walayna soo eegaya doorashooyinka waa laynoo fiirsanaya war mid xor oo xalaal ay noqonayso komishankaasi wuu dadaalayay sidii loo soo dadaalay aynu la dadaalin wa Khalid Bakayle fagaanada goxorta Star TV burco